halkan waa xarunta guddiga doorashooyinka heer dowlad gobollada Hirshabeelle ay ku leeyihiin deegaan doorashada labaad ee magaalada Beledweyne ee gobolka Kiran. Waxaa goor uu ka bilaaban doontaa qabashada doorashada kursiga Hope Ever Country Estate oo ka mid ah kuraasa dhowaan ee shaaciyeen qabashadooda guddiga doorashooyinka heer dowlad gobollada Hirshabeelle. Kursiga Hope Country Estate ee doorashooyinka maanta halkan lagu qaban doono waxaa u sharaxan ilaa 7 musharax oo qaarkood saameyn ku leh saaxadda siyaasadda Soomaaliya, waxaana ka mid ah siyaasiyiinta saaxadda siyaasadda Soomaaliya magaca ku leh madaxweynihii hore ee dowladda Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cusub iyo sidoo kale taliyaha hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Ambassador Cabdullaahi Cali Sanbal Oshe. Qabanqaabada qabashada kursiga Hope Ever Country doorashadiisa ayaa ka socota halkan oo xarunta guddiga doorashooyinka heer dowlad gobollada Hirshabeelle. Warbixinta la xiriirta qabashada kursigan iyo natiijada cidda ku soo bixi doonta doorashada kursigan waxaad kala socon doontaan Muqalbaya Hirshabeelle TV, si toos ayaan halkan ay kala socodsiin doonaa warbixinta la xiriirta qabashada kursiga Hope Ever Country Estate oo maanta doorashadiisa lagu qaban doono magaalada Beledweyne ee gobolka Kiran. Ciidamada ammaanka ayaa si weyn u adkeeyay amniga goobta doorashada iyo sidoo kale amniga magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Kiran.